السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جايز كسود وهذا تشانل كنا تشانل كان رأس أم وحساب تشانل واحد الله الله مسكين تيرا دين عبد الرحمن ما أنت مال قروح بدن جوا قروح بدن تد قروح بدن على سلا سعداء الرماءات وفرحة بدن ما أنت ماشي الله إيماني فرحة صار وإنا إذن لو ذا جو فرحة سمحين نقول دون تاتيم أم وحساب هذا عنو فرح سنة هرت أنت وإنك واكل باديوني يعني واكل مقنين أنا وأنا مشغول صراحة إذن كان أنا وعي وديسان مين وكذا علينا ما فهمتين ومحزام محاكو دعي محنو صنطي انتك بحضي سيدي هور يوتيوب كوكومتي هي أصحابتي هور لغوغو ما أركو some questions أي وديسان some questions كاس أي وديسان مرة البحث كنت ضيع أنا مقال كاس وسميه لكن وقتي إلا دير هذا سيدي درت أنا سيدي هور هرت السوشيال ميديا كوما هي سببتها أو أهم وحواي شقوين كلا قعنت كوها يا شق كلا هلي oo youtube kiiga baraka badan ma fahanteen anyway in shaqooyin kale iyo howlo kala galay that's why ay youtube ka ugu badneen balse insha allah waqtiyada soo xiga waxyaabo qurux badan iyo dad qurux badan aa muqaale isla soo wadnaa waan keenin doonaa du ilaahay iraado maanta meel fog ba soo aado waa daalanahay cameraman kan soo ifiirna waa daalay anyway meeshaas meel kala tageyna meeshaas aan tagno aan waxaan iskula arki doonaa waxyaabo farxad leh meesha aan la soo aadnay kulli xaafadeedu waa kasoo tagay meelo kale waa kasoo cararnay inta waxaan u iimaan waxa waaye dadka iska qarinayna anyway maalinba maalinka ka dambeyso muqaaladeedu waa ogeyn idin kasoo daahayaan balse maalin dhaweyd waxaa dhacday xaflad weli ma soo gelin youtube-ka sanad cusubaa galnay taariikh cusubaa galnay laakiin muqaalka intaan soo boost gareen muqaalkaas insha Allah soo boost gareen doona aad ku arki doontaan in hadda daawanaysan already uu ku jiraa xilligan aan duuba already uu ku jiraa soo ina soo daawataan subscribe tan anaga ilaawina 200 kun wax yar iga dhiman update ma ihi balse insha Allah update waa soo noqonaya waan soo laabanaya hadii ani anoo America email gaarin ba waxa weey adduunka kale iskaga jira jawi kale ma fahanteen dad kale si qaldan u qaadan doono dhimma laha insha Allah waa isla arkeena let's go meeshaan waxa ugu maad cilna walaalkay bile camera holder
guys aad ugu mahadsantiin muqaalka daawashadiisa guntii gabagabadii imaanay aad idin kaga mahadcelinaa asxaabta giftiga keenta ayagana waxa ku arki doontii waxa ku soo aragteen ba actually muqaalka soo aragteen ayagana aad ugu mahadcelinaa dhamaantood waxa leeyahay one love Soomaali maxamed meel walba joogtiin muqaalka share gareeya subscribe gareeya 200 kun wax yar aan nooga dhiman hadafkeena aan wada gaarno waa idin jeclahay coming soon arooskayga insha Allah binillahi alkariim waa kasoo qayb galaysiin wixii dadka asxaabta waxaan ii keenayna ayagana waxaan leeyahay anoo hal iyo labo u soo kala qaadeen dhamaantood jamac thank you so much Alex love you so much if you find the one you should never give her up I think it's the way life changes when in love yeah I surround my soul with the positivity that's why I don't worry about the things that I don't see yeah these days I don't worry about much I think we should have some more fun I still dream about the days when we were young I'll take a hit and still finish in one yeah yeah Too far away from our hearts, yeah, yeah The ones we keep close, we should never let go So tell